hay-adda bisha cas ee laga leeyahay dalka isutaga imaaraadka carabta oo horay mashaariic kala duwan uga fulisay puntland islamarkaana dhowaan soo gaarsiisay shiixnado tallaalka ka hortagga covid-19 iyo qalab caafimaad ayaa guddoomiyaha hay-adda bisha cas ee isutaga imaaraadka carabta soomaaliya maxamed xaamed almehri booqasho ku tegay iskoolka agoonta lagu xanaaneeyo ee lagu magacaabo ayuuta somali kindred ee ku yaalla magaalada boosaaso gaar ahaan goobaha ay ku dhaqan yihiin barakacyaasha balse xilliga uu booqday ay ahayd goob burburtay kadib markii dab uu qabsaday halkii ay wax ku baranayeen waxaana uu ka waraysay dadka gacanta ku haya waxaana loo sheegay in 6 qol oo sandaqada ay ka dhisnaayeen halkan oo ay dhowaan burbureen waxa uu isla goobtii ka ballan qaaday in la dhisayo waxaana uu qaban doono agoonta oo iminkan haysan hoy sidoo kale guddoomiyaha bisha cas ee dalka isutaga imaaraadka carabta maxamed xaamed almehri ayaa xarunta agoonta deegaanka qow ama bandersiyaadaha waxa uu booqasho ku tegay halkaasi waxaana uu booqashadiisaas u kuurgalay galaasyada ay wax ku bartaan caruurta agoonta isagoo warbixino ka dhagaystay maamulka iskoolka sidoo kalena waxa uu booqday goobta cuntada loogu karay intii uu booqashada ku jiray waxa uu naydeynayay xaaladda agoonta halkan lagu hayo sidoo kalena waxa uu booqday togga biyaha magaalada dhinaca ku haya halkaasoo uu ku yaallo ceel biyood oo u baahan in la maalgeliyo muddadii uu booqashada mas-uulkani uu waday ardayda halkaasi wax ku baratay agoonta ay soo bandhigeen qur-aanka kariimka oo ah waxyaabaha ugu khayrka badan ee halkaasi ka bartaan iyagoo markaasina halkaasi ku soo bandhigay a'uudu billaahi min ash-shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim afara'ayta alladhii kafara bi aayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada aṭṭala'a al-ghayba am ittakhadha 'inda ar-rahmaani 'ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم جدا رجي مجز من الله وكلها تجي في الظعن ظل الظور عظم الحفظ أيقظ وأنظر أو مظار اللفظ ظاهر لظى شواظ كوم ظلم أولو الظلام ظفر انتظر ظما أو فرظنا كيف جاوعوا سوا ugu dambayntii guddoomiyaha hay-adda bisha cas ee waddanka isutaga imaaraadka carabta oo booqashadiisa bini'aadamnimo goobo kala duwan ku bixinay ayaa waxa uu booqday masjid dhismo ku socdo balse qabya muddo kooban oo halkaas taagnaa ayaa waxa uu weydiiyey dadka sababta masaajidkan loo dhammaystiri waayay ugu dambayntiina waxaa loo sheegay in masaajidkan qabya ay deegaanku samaysteen balse aanay dhaqaale ku dhammaystira aanay haysan waxa uu kala ballan qaaday inuu isagu dhammaystiri doono si kastaba ahaatee hay-adda bisha cas ee isutaga imaaraadka carabta oo uu guddoomiyahani aan ahayn markii ugu horreysay uu yimaado ayaa waxa uu sheegay inuu marar badan ku soo noqon doono halkan isla markaana dadka baahiyaha gaarka qaba iyo arrimaha bulshada inuu wax ka qaban doono axmed maxamed maxamed axmed shaam telefishinka radiyaha dowladda puntland boosaaso